سياسي أحمد إسماعيل سمتر أيا دلك دب غصو لابتاي إياد أوح الله عنا أو قدومية كلي يشي سياسي غان أيا دوان شيغي إنا لاقون سنين سومالي لانو أوي هاي مستقبل كيدو مدمدو إنتا سيكا دبنا وحاو قام ببحاي دلكا إساقو أو دبادة جوغانا وحاو صودري فرهيما ونك سنين هدبا محا إستوصي سياسي سمتر مركي هوري حاتن سمحا إسكا بديلي أرك تيديسي maxay nu ku ogaan karnaa sababta Soomaaliland dib ugu soo celisay isagoo indha aan ku soo laabanayn lahaa warbixintan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi Soomaaliland waa inay booda hadda sida raha mustaqbal wanaagsan way leedahay kuwani waxay ahaayeen weeraha soo dhaweyntiisa kadib uu jeediyay warbixinta mariyay siyaasi samatar oo mowqif cusub uu maanta ka muuqday ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland siyaasigan ayaa todobaadadii iyo bilihii ugu dambeeyay warbaahinta marinayay weeraro rajal aan ay ka muuqato khudbad uu ka jeediyay mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa ayaa si weyn saameyn u yeelatay taasi oo aanu meel laba dhaafin nidaamka dawladnimo ee Soomaaliland ka jira ayuu dhaliilo badan u jeedi waxana uu sheegay mustaqbalka haatan inuu madaw yahay oo aan aqoosi la heli karin wadada la maraya inay tahay mid qodax badan oo aan wax guul laga gaarin iyo shacabka Soomaaliland inay yihiin dad iska jibaysan oo xataa isagu markii uu magaalada Muqdisho iyo siyaasadii Soomaaliland weyn ka soo digo roganayay ay ku soo dhaweynayeen kuna maamuusayeen inuu aqoonsigiisu sido intaas kadib waxa uu ka baxay dalka isagoo ku noqday carriga Mareykanka waxana uu soo qabtay shir jaraa'id oo kale oo fariinta uu sidayaanay wanaagsanayn wax badan uu kaga hadlay oo saami qaybsigu ka mid yahay doorashada haatan socota ee loo madlayay November 17-keeda in aanu ku qanacsanayn oo ay tahay mid ay reer kaliya gelayaan intaas kadibna uu isagu go'aansaday inuu iskaga dhexbaxo siyaasadda Soomaaliland ilo wareediyo kale oo madax bannaan ayaa sheegay in siyaasiga kani uu gacansaar la yeeshay Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud loona ballan qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya intaas kadibna uu iska laalaabay rajadii Soomaaliland iyo mustaqbalkii siyaasadeed ee uu lahaa kaasi oo uu sameystay ururka Hilaac ilaaqaadka dhexmaray Soomaaliya iyo Axmed Ismaaciil Samatar inkastoo waa loo haynin cadeymo dheeraada balse xogaha xuraanka ah ayaa tibaaxaya in Axmed Ismaaciil Samatar ballanqaadkii loo sameeyay ee uu ku laalaabay rajada Soomaaliland looga baxay intaas kadibna uu muddo maalmo iyo toddobaado ah ku dhacay laba gabi dhexdu balse ugu dambeyntii uu ku guuleystay inuu dib u nabnabto rajadiisii hore oo uu Soomaaliland dib ugu soo noqdo kana mid noqdo ururada tartamaya ee November loo madlan yahay ilo wareediyo kale ayaa sheegaya inuu ku biirayo xisbiga mucaaradka ah ee wadani halka ay warar kalena sheegayaan in xukuumadda Soomaaliland ay u ballan qaaday in laga dhigi doono urur siyaasadeedka ugu saameynta badan Soomaaliland noqdana xisbiga saddexaad oo saddexdii xisbiga hore u jiray mid ka midii uu ka bixi doono meesha waxaa jira wada hadallo u socda xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka Hilaac kuwaasi oo aan haatan bislayn Samatar ayaa maanta sheegay in la dhaqdhiqi doono wixii soo kala dhex galay urur siyaasadeedkiisa oo loo sameeyay gudoomiye cusub gudoomiyaha urur siyaasadeedkan loo sameeyay markii uu ka jadeer wacday Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ahaa mid dhinaca mucaaradka u janjeera xogaha ayaa intaasi ku daraya in Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale urur siyaasadeedkiisa si weyn loo dhexdhexaadiyey gudoomiyihiina uu isagu sii ahaan doono hase yeeshee lama ogaan karo shacabka oo go'aaminaya xisbiga soo baxaya iyo kana iska reebayaan inay codka siin doonaan urur siyaasadeedka Hilaac oo uu hogaaminayo siyaasi Axmed Ismaaciil Samatar.